maxaad ka og tahay ergada ku sugan magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool ee madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu u soo diray waxgaradka halkaasi ku sugan oo casimaad rasmiya ka helay waddanka jabuuti iyo diyaarad khaasa oo u iman doonta tallaabadan uu qaaday madaxweyne geelle xal ma u noqon kartaa saluugga muddooyinkii ugu dambeysay ka jiray bariga somalilan madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa isaguna arintaasi qayb libaax ka qaadanaya laba qodob oo warbaahinta xogogaal ay ka ogaatay dhacdadatan ayaynu baahinteenna ku soo koobaynaa dhowaan bay ahayd markii madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geeli uu khadka tilefoonka kula soo xidhiidhay laba garaad jaamac isagoo u fidiyey casumaad rasmiya magaalada jabuuti ee xarunta waddankaasina u sheegay inuu ku qaabili doono waxaana uu farriintaasi soo dhex mariyey madaxweynaha waddanka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo khadka tilifoonka kula soo xidhiidhay madaxdhaqameedka hase yeeshee safgarad laga gaadhay arrintaa ayaa waxa ay keentay in ergo ka socota madaxweyne ismaaciil cumar geele ay timaado magaalada laascaanood taasi oo dardar gelinaysa bixitaanka madaxdhaqameedka ah oo shirkoodii maalintii afraad galay lana filayo inay sida ugu dhaqsaa badan usoo gebagabeeyaan madaxdhaqameedka oo markan isku dhammaystiran hase ahaatee markii hore casumaaddu ay ku koobnayd laba garaad jaamaaca ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyay arrinta gowsadayga keentay ayaana markii hore ahayd inay madaxdhaqameedka qaar ka mida ku koobnayd casumaada madaxweynaha waddanka jabuuti dejinta iyo inay dadkooda ka mid noqdaan oo waxla qaybsadaan dadka deegaanka laascaanood ayaa door muuqda uu ku leeyahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud laba qodob ayaana arintan ku dhex jira oo door muhiima ka qaadan doona nabadgelyada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool qodobka koowaad ayaa ah in garaadadu marka ay tagaan magaalada jabuuti ee xarunta wadankaasi tabashadooda la dhagaysan doono halkaasina lagu dhammayn doono islaab xaadhashada iyo sida oo kale isku soo dhoweynta dadka deegaankaasi iyo dowladda somalilan qodobka labaad ayaa ah in daaha looga rogi doono wakhtigan xaadirka ah inaanay suurtagal ahayn maamul halkaasi laga sameeyo oo saddex degmo oo keliya ah hoos tagana dowladda federaalk labadaa qodob oo si weyn loo fahansiinayo garaadada ayaana keenay wakhtiga kan inuu madaxweyne ismaaciil cumar geelli casumaad rasmiya u fidiyo iyadoo halkaasi ay ugu iman doonto diyaarad khaasa iyaguna ay aqbaleen mar kanna waxa ay u muuqataa inay soo gebagebayn doonto kala aragti duwanaanshaha muddooyinkii ugu dambaysay ka jirtay magaalada laas caanooda xarunta gobolka sool arintani abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalkorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed